waxaa taariikhdu markii ee 8 February 2017 loo doortay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asigoo xilka kala wareegay madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud. haddaba waxaan isku dayi doonaa inaan diiradda saarno sirta qarsoon ee 8 February taasoo weli warbaahinta ilaa ay hadda laga sheegay. waxaa naga xasuusin ah in aad subscribe saartaan si aad mar walba ula socotaan barnaamijyadeena gambaleelkana aad u furataan. qofkii mar saaraa mar kale uma baahna. dhiirigelin ayay noo tahay haddii aad saartaan like. waa mahadsantihiin. ugu horreyn waxaa jiray kacdoono ka dhacay qaybo ka mid ah bariga dhexe, inkastoo ay kala duwanaayeen kacdoonnadaas haddana waxaa la dhihi karaa waa kacdoon shacab isugu soo baxeen. dowladdii uu hogaaminayay mudane xasan sheekh maxamuud ayaa beesha caalamka in badan ku eedeeyeen inuu madaxweynaha ka tirsan yahay urur diimeed, inkastoo xasan sheekh eedeymahaasi dhammaan iska diiday. aniga horta koox dam jadiid la yidhaha anigaan ka tirsanahay ma jirto. institution dam jadiid la yidhaaho meel taaganoon aqaanaahina ma jiro. waxaa kaloo marka waxaana meeshay ku tiirsan yihiin rabaa inaan kuu sheego. haddaad xasuusatid dowladnimo markii ugu horreysay la soo celiyey 2000 madaxweyne cabdiqaasim salaad xasan oo madaxweyne ka noqday, waad og tahay wixii lagu eedeyn jiray ama lagu dacaydeyn jiray. reeraa lagu dacaydeyn jiray, gacanta ugu jiraa dowladnimada reerkaasaa qaatay, waa in laga dhigaa ha la dhihi jiray. beenay ahayd, waxba kama jirin. mas madaxa dadka dowladnimada Soomaaliya la dirirsan ee la diriraya laba kooxoodaa jirto. kuwana dowladnimaday si ula kaca ula dirirsan yihiin, kuwana cabsi ay dowladnimada ka qabaan awgeed ayay ula dirirsan yihiin. mas madaxaa laga dilaa marka meesha dowladnimada ugu sarreysa mar walba in la weeraro. madaxweyne cabdiqaasim salaad xasan waxaa lagu eedeyn jiray reero. madaxweyne cabdulaahi yuusuf waad xasuustaa niman dhallinyaraha oo diaspora u badanoo aaranjaan loo bixiyo magacyo kale loo bixiyo lagu eedeyn jiray. madaxweyne sheekh shariif waxaa la jiray aala sheekhaa joogo oo dalkii qabsaday. xasan sheekh damjidiidaa joogo. berri haddii jaamac yimaadna jaamacna balaayo kalaa joogto. dhaqan soo jireen oo samaysmay waana wax dowladnimada lagula dirirayo. dhanka kale maamulkiisa ayaa lagu tuhumayay arrimo masuq maasuq, cadaalad darro. eedeymahaasi oo isbiirsaday ayaa sababay in hoos u dhacdo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen dowladdii xasan sheekh maxamuud. hadda oo laga joogo 3 sano iyo 4 bilood, waa sidee rajada shacabka Soomaaliyeed? ilaa ay hadda waxaa muuqata in weli taageero buuxda uu ka helayo shacabka waa madaxweyne Farmaajo, kadib markii maamulkiisa wax badan ka qabtay arrimaha masuq maasuqa, cadaaladda, amniga iyo maqaamka Muqdisho oo muran badan ka taagnaa in muddo ah. laakiin marka laga hadlayo arrimaha maqaamka gobolka Banaadir, waxaa jiro aragtiyo kala duwan oo ka soo baxaya qoondada dowladda Soomaaliya u qoondeysay gobolka Banaadir. Professor Yaxya Caamir oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: waa maqlay in guddi loo saaray ay 7 xubnood soo jeediyeen oo weli la ansaxay. laakiin marka horeba guddiga loo xil saaray inay soo arrintaas go-aan ka soo gaaraan maba ahaba guddi sharciyan xadba una haba yaraatee inay ka hadlaan arrinta gobolka Banaadir. gobolka Banaadir asoo maamul leh ayaa waxaa kala hadli karo cidda ay khusayso iyo fikirkiisa gobol ahaan oo hordhigi karaa cidda oo hore. marka gobolkool maamul asugu uu leeyahay lahayn oo u doodo iyo dad aan shaqada ku lahayn oo sharciyanba xaqba u lahayn inay ka hadlaan arrinta gobolka Banaadir go-aan ay soo saareen. waa wala hadalladii la iska dhigi jiray oo ay ku tijaabiskahay, laakiin wax hadda uma arko oo ama sharci ku salaysan ama xaq ku salaysan ama qaab caqli iyo xakaa ku salaysan. dowladda ayaa waxay xoogga saartay barnaamijka deyn cafinta. warbixin ay soo saartay lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay gaartay marxaladda u qalminta deyn cafinta ee wadamada faqriga ah. Soomaaliya ayaa noqonaysa wadankii 37aad ee caalamka ee gaara heerkan deyn cafinta. afarta la doonayay in June la dhamaystiro waa dhamaystiray. siday ahaayeen iyo si ka badan ayaan u dhamaystiray. afarta ku xiga oo September dhamaanayay ayagana siday ahaayeen ayaan u dhamaystiray. shanta ku xiga December 30keeda ayay dhamaanayaan.
iyaga maanta lanagama filayo inay dhammaystirmaan leanna waxaan ku jirnaa bishii baan weli ku jiraa laakiin waxaa leeyahay wada fiican baa ku taagan tihiin inaad dhammaystiraysaanna waan hubnaa arrintan ayaa timid kadib markii dowladda madaxweyne farmaajo uu hogaamiyo wax badan ka qabatay nidaamka maaliyadda ee dalka waxaa ahayd 2 January 2019 markii dowladda Soomaaliya dalka ka ciirisay ergeygii qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom taasi oo buuq badan dhalisay balse dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay rajooyinkaas iyo golaha isdaba joogga ah ayaa sare u qaaday kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ma laga yaabaa in marka la gaaro xilliga doorashada uu yimaado isbeddel lama filaan ah taasi oo ah mid siyaasadda Soomaaliya aad loogu yaqaano